halkan hadda aan ku suganahay waa masjidka isbahaysiga ee magaalada muqdisho dadweynaha ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa waxa ay halkan maanta u yimaadeen salaada ciidul adha si ay ugu tukadaan waxana salaada ciida ee masjidka isbahaysiga ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale wasiirka wasiir ka tirsan xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya xildhibaano iyo shacab weynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho hadal kooban oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya uu ka jeediyay munaasabadda ciidda ayaa wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dawladooda garab istaagaan intaa ka bacdi dadka reer Muqdisho ayaa waxaan la dhaqaaqay codbaayaha Star TV iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan maalinta munaasabadda ciidda waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed ciid wanaagsan mar walba dunida ka jirta waxaan ciid magaalada Muqdisho dabcan waa dareemaysaan oo wada jeedaa dhalinyarada Soomaaliyeed halka wada taagan waxaan kuwada qaadanaynaa maalin farxadeed maalin nabadeed waxaan idin leeyahay in TV-ga naga daawanayso dhammaan ciid wanaagsan mar walba dunida ka jirta mid ka mid ah wasiirada xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya oo wareysi gaar ah ku siiyay isla masjidka telefishka Star TV waxa uu hambalyo u diray dhammaan ummada Soomaaliyeed sidii oo horay u ahaa gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose ee gudana aan gudoomiye ku jeenka xarunta kala soo jeedinta Soomaaliyeed ee ugu horreyn ee gudoomiye ku soo jeedinta fishka Star TV alxamdulillah maanta halkan kaaga aadan waxaan u dirnaa shacabka Soomaaliyeed maxay tahay بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا وحده ونصر عبده وعز جنده وعزم العذاب وحده الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بحكمه واصيلا waxaan leeyahay hambalyo shacabweynaha muslimiinta adduunka gaar ahaan shacabweynaha ee Soomaaliyeed meel walba joogaan gaar ahaan shacabweynaha oo aad u jeclahay oo shabeello hoose oo 10 sano ila shaqeeyay waxaan leeyahay hambalyo ciidan ciidan adxa mubaarak ah iyo TV-ga Star TV iyo saaxiibkayga muxuqara barnaamijka daadiya baabin maalin soo jeeda fara dheere waxaan leeyahay hambalyo iyo TV-ga kameramaanada waxaan leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed sharaf weyn ay noo tahay halka aad arkaysaan halka oo TV-ga Star ugu wareysanayo waa masaajidka isbaysiga Islaamka Soomaaliyeed waa multaqa almuslimiina fi Soomaal waa macnaha hadii la fasiro waa meesha muslimiinta maxaa ay ku kulmaan
أنيق التاريخ وين إيه لهذا هاي صوبته أنا ير أنا وينبا هل كان مساعد كان كسو تكنجرني ملحويني ورسوم على سوكري محمد هذا محمد سياد برا رمي الرحمي لا ياسيو يوم حا على سمت الرجال ونحرسته يا ركي محمد هذا مسيردي تقسمياشي باشتوردي جنرالدي يوم محمد هذا بورتورياش ومسيرياشي وخاصة بهانجردي إن ملحوين هل كان كسو تبو إلا حالة إلا من أبا لكي محمد هذا هو لودري ماهين haddana masaayidka in la noolayo saas oo maxaa isbeesiga dan ku yaa waxa kala halkaan tacsiir u diriya ragii masaayidka asaasay culimada diinka Soomaaliya oo runtii culimada warisada anbiya ayaa leeyiri culimadu waxay wakiilkeen maxaa gurada rasuulka kale salaatu wasa anbiyaadii wakiilkeen salaan sidii sheekh maxamed cali xasan sheekh maxamed xasan oo abu saxwa asoo fi Soomaal aha iyo sheekh ibraahim suulay laa naxriisto sheekh cali شيخ علي سوفي لا نحريسته وأحكام التجويد وكاني بصوماليا يوم حاكم هذا الشيخ شرفه لا نحريسته أبي محمد جماعة التبليغ يوم حاكم هذا الشيخ نور أبكي يوم حاكم هذا شيخ علي وجيس ما قعزوزته ولو مثي أصايا كهري عمدك سلاه وبركي وعليه عمبالي أن لا يا شيخ علي وجيس وجوغا نقضى النول ومقصوشون وقرصوه وصاكا مقودة كوني هالكان وحين نوتنا إسا مركو عن لا يهي مسجد كان تاريخ بول لي هاي وماشي التسامح iyo maxaan ku raadada shacabka loogu hambalyeeyo waa meesha maxaan ku raadada diinta maxaan ku raadada faafitaankeeda maxaan ku raadada dawladdu naftu inay diinta jecel ay diin jecelay meelaha lagu ogaan lahaa maxamed abdi usmaan maxamed faradheere telefishka star tv masjidka isbahaysiga magaalada muqdisho